بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحويا أنا دانا ما نهاي معارض كي جيبوتي أنا هاي وحويا أنا دلك إنه وحنا نجنا هاي نا إمام الحماة كجرتو وحنا ربنا إنه يسبدل وكدعه ما ملونا جو كدعه تدبات كي هرا وحنا كهذا الله يبيه هاي دسمها يان كهذا الله يبيه هاي دبتوين كاس إسويدار كي إمام الحماة تاليس كمرشة وهايو أيان كهذا الله waxaan soo gaadhay qeyladhaan ayaa naga soo gaadhay magaalada dooraale ayaa qeyladhaan ay naga soo gaadhay dadweynihii roo dooraala ayaa weerar lagu qaaday waxa weeraray taliska ayaa weeraray talisku markuu weeraray lix dameeyay guri dhisan ayaa ay dawladdu ku kacday inay burburiso iyadoo taa ku macneynaysa inay ku dhacday projeegii tareenka Addis iyo Djibouti maray mushkiladu maaha inuu tareenku meesha uu maro mushkilad maaha dariiqa dadku ay degayna qalada ay degayna inay dhaxmartana mushkilad maaha laakiin maamul xumada iyo talala'aanta iyo fikir la'aantu waxa ay ku tusaysaa in dadkii iyadoo oonan lagala tashanin iyagoo oonan magdhow aanan la siinin iyagoo oonan loo diyaarin meel kale ay degaan iyagoo mafaatiix guryo kale aanan la siinin ama iyakoona la siinin jagooyin ama lacagtii ay ku dhisanayeen aanan la siinin ayaa talisku subax unbaa uu ku waabariisanayaa waxa uu ka leeyahay uun xoog isagoo isticmaalaya ka dareera halkan projee baa ku dhacay tareenka maraya ma degaysiin halkaasi waxaa ka dhacday dhibaato weyn baa ka dhacday dad baa la xidhxidhay dad baa dhib badan loo geystay caruur ba halkaa anfariir iyo waxuna ku dhaceen marka iyadoo qeyladhaanta ayna soo gaadhay baa dooraala ayaan booqanay dadkii ayaan la sheekaysanay dadka waxa ay noo sheegeen inayna diidanayn inuu meesha projee uu ku dhaco inayna diidanayn inay ka guuraan laakiin guryahoogii guryihii ay ku bedelanayeen aaway guryahoogii dhagaxdee aqalladii dhagaxa ahaa ay haweengalaan ay ciyaalgalaan ay odayaalgalaan ay xaasasgalaan miyay dowladdu maskaxdii ama fikirkii ama malihii may garan weyday intay u diyaariso guryo kale oo waxa weeyaan ay dejiso kadibna hawsheedii projeegii ay iska wadato waxaa nasiib darraa maamul xumada dalkeenna ka taagani macno kale uma baahnee tusaalaha qura haatay ayaa ay u baahan tahay in male uuna jirin inay maskaxiina jirin inuu fikirinuna jirin in waxyaaba laga hordego ama la dejiyo oo mustaqbalka la jeexa ayna jirin marka waxaan leenahay haddaan nahay mucaaradkii reer Djibouti waxaan leenahay dowladda iyadaa taliska haysa iyadaa talada haysa waxa weeyaan dadka in tala burburinaya xoog la isticmaalayo dadka ha loo diyaariyo guryihii ay degi lahaayeen dadka ha loo diyaariyo meeshii ay tegi lahaayeen caruur baan soo aragnay haween baan soo aragnay dad habeen kastaba farta dhoonta ku haya ayaan soo aragnay oo runtii noo sheegay videoyadana waad ka arki doontiin dadkii laga soo duubay waxa weeyaan taliska meesha jooga waxaan ka leenahay dadka intaad xoog kula isticmaalaysiin hal u doodoona guryo ayaan dhisaynaa iyo guryihii jiray baan duduminaynaa waa laba aan islahayn guryo ayaan dhisaynaa oo dadka danyartaan u dhisaynaa dee meel aan kuwaana dejino een ka saarayno guryahaana ma hayno waxa weeyaan lacagtaas meel kastee laga maad aragtay ay ku daadanayso ee la garanaynin meel alla meel ay marayso dalkeennu aadka ugu buuxo markaas waxa weeyaan in taa la hirgeliyo ummadda wax loo qabto waxa weeyaan ummadda reer Djiboutina waxaan ogeysiinaynaa cid kasta oo dulman cid kasta oo dhibaato ay soo gaadho haddii ay baayac mushtar tahay haddii ay bulshada dowladda u shaqaysa ay tahay haddii ay bulshada caadiga ay tahay waxaan u joognaa inaan ku dhawaaqno aan sheegno dhibaatooyinka ummadda haysata inta uu isbeddelku imanayo ummaddana waxaan ugu yeedhaynaa in isbeddelka ay taageeraan in mucaaradku halkiisii buu joogaa iyo halkii buu hawsha ka wadaaye in hawshii halkii laga wado waxalla wixii qeyladhaanana inna la soo gaadhsiiyo si aan adduunka iyo dadkeennaba aan ugu sheegna hadduu ilaahay idhaahdo waxaan leenahay jamhuuriyadda Djibouti ha noolaata baan leenahay mucaaradka ammaanna ha noolaada baan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu